website la yiraahdo Edin May ayaa wuxuu ka hadlayay baa la yiri gudoomiyaha gobolka Sanaag oo colaad ka horinaya gobolka magaalada Hargeysa dhagahana wuxuu saaraya Salaadiin ee arrimaha ka hadlaya Edin May waxa leeyahay ana huna anigu Hargeysa Ceergaaban jooga anigu ma joogo Hargeysa Salaadiin lama ma joogay waxaan jooga Ceergaabo halkaana anigu waxaan kaga jiro dadku u yaqaana beesha aan ka soo jeedo iyo beelaha kale aan isku deegaanka nahayba way yaqaanin laakiin Edin May waxaan leeyahay cid kale anigu waan aqaanaa ina Saciid ayaan la iska leh marka waxaan leeyahay website-kaasi iska hubiyo waxa sheegaysan waxa ka hadashaan wax xaqaaiq ah runta waxaan la idin ku yaqaanaa inaad been abuur samaysaan hadii jeer haddii ay tahay sheekadu hebel iyo hebel iyo hebel baa cola waxba waxaa la iskuma yeelo waxaan jeclaa inaad maanta ka hadashaan haddaad dhexdhexaad ka tihiin arrimaha Soomaaliland ama gobolka Sanaag ciddii maanta gurmadka samaysay oo hubka siday ee rasaasta siday ee iminka miidiyaha ku jirta ee burca lagu qabtay ee haddana la sii daayey ee ay weliba dowladdu sii daysay ee weliba dad dowladda u shaqeeyo aynu wada garanayno ay sii daayeen taas ahayd inaad qortaan laakiin anigu aydaan ogeyn meelaan joogo waxaan sidaa ku boorin lahaa inaad la soo hadashaan haddaad doonaysaa xitaa inaad been abuurtaan oo been abuur samaysaan waxa qurux badnaan lahayd inaad ila soo xidhiidhaan oo tarayxaga joogta marka halka aan joogo inaad beenta ka abuuri lahaydeen laakiin waxaan aad ugu nasiib wanaagsanahay oo aad u jecelahay inaad tiraadeen Hargeysa jooga ana Ceergaabo Ceergaaban jooga ayaa ogaada Edin May iyo wararkay qortay ee beenta xaq baan u leeyahay in maxkamadda geeyo inanka yare waxa qoraya abiina waan aqaanaa ninka website kalena waan aqaanaa waxa weeye war sidaasi maaha adduun laguma helo been adduun laguma helo been.